السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سودو هذا خيار تكوحران شانك الصومالي نتوي قلاصر وحي نسعد كوريس كلام قابل سيسي انا سيسو ساتوين نتوي قاسو سيجد قاران فوليومونكي قاران تتركيسي تطبات اينا مرينا مرجينيا في لانكا ان كورمين سو تشب تركيسي كل بكوي هاي شان الله رتو كي في لانكا ان وحن في يوهرك قورميني اسكي ثيريها في لان محوي هاي في لانكا قدد كيسا een godka switchka ee kaga soo xiriirma computer filan ka tirsan godka loo yaqaan access hadii switchka godka uu kaga xiriirsan yahay ee switch kale ama router kale loo yaqaan taran intaasan ka waran maanta waxaan eeg doonaa bal inaannu filan sida loo abuuro iyo inaannu bal ku qaadana maxay inaannu ku qaadana practical ama ina filan sameeyna ayaan insha Allah sameyn doonaa marka waxaan sameyn doonaa topology aan dhisi doonaa topology aan u dhisan noqo doonaa waxaan dhisi doonaa saddex fiilan marka midu iska si sameysan yahay horta mid switch aan soo qaado doonaa switch one baan bixin doonaa ee laba computer fiilan one ka tirsan haddii waxaan ku diinaa adiga su'aal fiilan one ka miyaan sameeyneena sameeyneena uu noo si sameysan yahay waan arka doontaa inuu sameysan yahay kale laakiin waxaan inagu sameyn doonaa laba computer fiilan two ka tirsan iyo laba computer oo fiilan three ka sameysan hadaba saanu sameeyno ee waxa jira horta inaannu configuration kaas la siyaagno markoodadku waxaan iman doonaa switch one baan iman doonaa waxaan ku qori doonaa inagoo joogna configuration ee levelka ee had inagoo marayna privilege kan qorno configure terminal configuration aan iman doonaa vlan 2 1 ka bilaabo doonaa setan vlan 1 sameeyno waxa weeyaan vlan 1 way si sameysan tahay vlan 1 way si sameysan tahay okay vlan 2 baan iman doonaa markaasan soo gali doonaa config vlan magac waxaan qori doonaa eriga loo yaqaan name magacan doonaan bixin doonaa magacan bixinaa tusaale waxaan bixineynaa free vlan ama inaga magacan doono bixin waxaan bixinaa hr inaga markaas kale vlan tu waxaan bixinaa hr baan bixineynaa deetina waan ka soo baxaynaa vlan configuration ama vlan keenan magac u bixino waxaan ku soo noqonaa configuration globalki waxaan tilmaaminay vlan walba gudeed ba khatirsan soomaa maadaama ka vlan tu u fiirso filan tu laba god ba ka tirsan waxa ka tirsan godka loo yaqaan fastnet 0/13 iyo fastnet 0/14 ayaa ka tirsan soo ma waynaan dhahnaa marka waxaan dhahaynaa interface range maadaama laba god wixii ka bedanayeen xalayn interface range fast ethernet 0/13 ilaa 14 macna labada god interface range fastnet 0/13 calaamad daayir ee minus ka weeg 14 maala waxa labada god waxa aan ka tirsin doonaa labada god inaan filan 14 filan 2 inaan ka tirsinaan rabnaa sidaad waxaan leenahay switch boardi markaan eriga qorno ayaa waxaan sheegnaa labada godi ma access ma soo taraan waxaan leenahay waa taraan waa access sababtoo ah labada god ay access u noqon waxaan leenahay waxa aan ka xirso waa computer inuu filan ka tirsan aha sidaad tii gooddkan waa access marka waxaan la doonaa switch boardi access ii access gareynaya waxay access gareynayaan leena filantu filantu rawati tan magac uu soo bixinay HR halka ay access gareyn ama ka tirsan yihiin hadaba godadkan weena xaaladoodu sheegna weena dhahnaa switch boardi mode xaaladoodu waa maxay hadaba marka halka taaganahay access baan leenahay waxaan leenahay access soo tan access uu leenahay waa naga sheegnay labada computer ee aga ku soo xidhsan filana ka tirsan yihiin hay ka tirsan filana ayay ka tirsan yihiin marka sidaa dirtay waxaan ka ku sameeyay filan 2 baan ku sameeyay filan 3 saan ku sameeyay karaan sala sidii kale halka filan aan baabino halkaas uu bedelay magac uu meel bedelay halka imka filan 3 ku filan 2 ku qorantaan ka dhigana filan 3 neem magac aan doonaan bixinaa magac aan bixinaa xubeen business baan bixineyna okay waan ka soo bixi doonaa interface range fast internet godadkayaga ee filan 3 ka tirsan maxay ahaayeen filan 3 laba godad ka tirsan waxa weeye fastnet 0/15 ye fastnet 0/16 siya dadku xalleenay halka ay maka interface range fastnet 0/15 ilaa 16 ma leena inta kala isku midayna qoreyaan switch boardi xaaladoodu waa access oo maaha taranki filan kee access gareyn wax leeyahay filan 3 oo ka xaaladoodu waxa leeyahay waa switch boardi mode koodana waa access ma dad filan ka tirsan yiin madaba kan sida uu sameeyno ayaa waxaan sameeynaa saanu eegneen filanada aan sameeyneen kale ayaa waxaan qori doonaa show inagoo joogna halkii loo yaqaanay brief village marki ayaan waxaan qori doonaa show filan brief filanadii aan abuurnay si magaraansa waxaad notus taa si kooban notus
sida dirtay waxaan nooga soo bixdayna filan aan sameeyna imka filan kan configuration ugu soo wuxuu amagaysu free filan oo filan tuha soma halka waxaan looga boqdo qodobka oo fiirso filan tu amagaa la yaqaan free filan filan kaas uu shaqeynayaa waa active godadka ka tirsan oo fast net 0/13 iyo 14 labada god ba ka tirsan ma leh kuwa kalena saas ma isoo iskeli doona saad gartay ma markii aan joognay haduu allah idmo in filanada ee range kooda waxaan aanay filan 1 default filan baa loo yaqaan oo filans ka si sameysan een filan boqol ee 102 iyo 103 iyo 104 iyo 105 waxaan dhaadhay waxa loo yaqaan siiska filan oo qaad iyagaas ka si sameysan afarta iyo midhaasbaydaas ka sameysan inagu waxaan sameynaa 2 ilaa laga gaaro 105 iyo 106 ilaa laga gaaro 4049 inagu inta san abuuri kareynaa taas waa taa hadoo hanaan kale oo filanada lagu abuuro ayaa jira intaan practical gano waxaan theory-gan san saarag nidaam labada lagu abuuri karaya oo halkan ka horeynay filan 2 name kan sheeginay aya name kan ka boodi kareyna asagoo default name ha qaato oo magacu doono house ka bixiyo golaaneego filimka filan 3 oo kala balsan oo abuuri kareyna bal fiirso ayaan halkan animado balow banaysan aan abuuri kareyna itan configuration terminal kimano aya waxaan ka boodeyna halkan leena filan 2 ama filan 3 aan odhinay name ka bixinaan ka boodeyna oo interface range markii buu ku boodeyna waxa la yiraahdaa interface range fast net 0/15-16 oo markii hore labada filan hadii filan 2 waxa lagu abuuray inta name kaan sheegay magaci aan u sheegney ayaa markii dib interface range kaan sheegay nidaam kale waa loo abuuri karo inaan ka boodno magaciiba oo interface range aan ka bloon usoo default name uu qaato bal fiirso oo dhahano switch port access wuxuu access gareen filan 3 bal message kuna soo qaray fiirso wuxuu kulay access filan ka abuurtay dhasnada exist ma jirin magac ma ilahay laakiin annaga oo magac u bixinay waxa loo bixiyay create filan 3 baa loo bixiyay bal fiirso magaci ma dhawdo magac loo bixiyo fiirso filan 003 active magacaas loo bixiyay adu markaa practical kan ku fahmaynaayo bal aan ka soo baxno balaan he aynu ka soo baxno balaan imaanna siiska baa ka tirsan sirkeen bal leeb kan sameeyno fiirso markoobadkii waxaan soo qaadana switch baan soo qaadana switch keen walka ka ino yaala okay socod garatay ma waxaan soo qaadana in leebkeen oo eegno halka waxa yaala laba computer oo filan 1 ka tirsan iyo laba computer oo filan 2 ka tirsan okay iyo laba computer oo filan 3 ka tirsan markaa lix computer soma ino soo dhawey okay halka si ino yaala okay laba computer lix computer ino soo qaad ka waxa loo yaqaan computer 1 ama bc 1 bii hay laba bc ba ka ino yaala kanaan hoos u dirkin waa lab kaas aan rabnaa inuu si saanu sameeyno okay halka laba computer ba ino yaala okay halka ana laba oo filan ka tirsan doona filan 2 switch ka hoos u dirkiyo submission ugu qurfanaad okay qurxinta insha Allah adan bay ku jiri doonta qurxinta waa lagu kala duwan yahay okay saasi shabakadeenu eegta okay aan labkeenu ku noqono ama tubolojikeen filan 1 godadka switch ka xidhisan waa fast net 0/11 iyo 12 labada godba ka tirsan okay xadigeena adu godadka dadka ka dhigan kareysa laakiin nidaamsan xadigan soo qaadna waa street maadaama computerka iyo be kana ka blaawo waxaan godka loo yaqaan telephone baan ka xireyna leebkiina raacayna okay kan kalena waxaan soo qaadayna waxaan kaga xidhi doonaa godka loo yaqaan 2 alif okay 2 alif la afri la tan god bulay okay waxaan soo qaadayna labada computer ee kalena ee filan 2 iyaga ka tirsana iyaguna waxa ay /fastnet0/10/fastnet0/14 ay kaga xidhisay computerkeena ay switchkeena kaga xidhisay okay tedin okay kana wuxuu kaga tirsan kaga xidhisan yahay maxay 14 okay inta cid ugu haysatay inaan jiri manajeenaya sax okay waxaan labadana akii kaga tirsan yihiin waxay kaga xidhisan yihiin /fastnet0/15-16 bay kaga tirsan sax xadiga soo qaadana waxa xadiga loo yaqaan street maadaama computerka kan wuxuu kaga xidhsan waxa rabaa inaan laab ka xubka kan wuxuu 15 ka hoosana waa 16 ka sare waa maxay ka sare waa 15 uu kaga xidhsan 15 ka da hoosana wuxuu kaga tirsan yahay maxay 16 ma dadajinaysaa tan dadajin waxa weeyaan maadaama laakiin ayaamaha dambe aan insha Allah
waxaan aan ku gudubnay inaan dedejin isku dayo laakiin maadaama basic hore marayno inaan dedejin marabo okay aan hadda qurxinsano labadan computer waa sida switch ka kan ino soo okay and kuwan midab gooni ah ku xireena kuwan midab gooni ah kuwan midab gooni si wixii aan u garanay labadan waa isku fiilaan sida darteed waa inaan midab kaliya kooda lahaysiina midabkan ka dhaxaysiineyna inaga akhtar ka wale soo qaadana midab ka yar بس كاير لنا سقط مذاب كاير. أوكي. هاك مذاب كا قاتان. أوكي. لابد أن مذاب كنا قاتان. لابد أن ما دام يسكو فيل يعني سكنا لابد يجونا لابد أن قاتان. كسان مذاب كا أن كاهر يعني يعجبين لك دي مرة. مذاب كان سوق هذا أن لابد أن كنا كحرينا ومذاب كاين أوكي. أوكي. Okay. Soan garanay ma? Okay. Waxa noo dhiman maxay magacyadoodii? Oo magacyadooda kan wuxuu ahaa filan 1 baa dusha laga qoray kan filan 2 kan filan 3 intaan iyagana ku dul qorno. Okay. Note keenno soo qaad. Waxaan oranayna kan waa maxay waa filan maxay? Kan waxa leena waa maxay waa filan 1. Okay. Kan waxa leena waa filan maxay? Waa filan maxay? 2. Okay. Kan waxa leenahay wa filan 3 taa soo wili wada la socota mana jeenaya okay labada computer intaas oo kala durkiyo aan dhaxdoodan magac ayar aan dhigo okay labada intaas oo kala durkiyo magacoodan halka ahe aan dhigo okay labada intaas oo kala durkino xawaas ka qurxiso waxa nagu laasimahay maaha okay kana aan dhaxno okay wixii weelo kan nidaamsii soma waxay noo dhiman oo kaliye imaka maadaama aan dhahno qoladan waa filan gooniye kuna waa filan gooniye kuna waa filan gooniye macnaheedu waxa tii kuwan waa network gooniye kuna waa network gooniye kuna waa network gooniye sida tan network kan waa aanu bixino aanu siina maxay aanu siina network id al macna weena network gooniye ayay yeeshaan network kan filan wana siina ha noqdaan tan 000/8 maadaama galas a yahay inga soo ip address waxa sayno socon horan oo soo qaadanay network kaas ayuu ka tirsanaanaya sax kuwan waxa ka tirsanaanaya network ah in haduu Allah idmo waxaanu bixinaa network ha qaato labaad labaatan hay 000/8 labadaba saddex waxa ka dhigana waxay galaas a okay kuwan waxa ka dhigana network waxa loo yaqaan 000/ inkasta soo sabneeti ku nagu wacnaay hal ciwaan intan soo qaadinaan kala jibnay laakiin adeem ka biski marayna wiil waxa la raqana subneetinkii aan baratigaal okay waxa noo dhiman oo kaliya waxa noo dhiman computer kan wuxuu aan siin doonaa computer ka fiirso waxaan siin doonaa 1001 ayaan siin doonaa kan 1002 ka waxaan siin doonaa 2001 kan 2002 ka waxaan siin doonaa 001 kan 002 meel sata bal inta aan sameeyo computer ka waxaan siin doonaa maxay waxaan siin doonaa 001 baan siin doonaa kombiyuutarka kombiyuutarkan waxaan siin doonaa haduu Alla idmo inta hore ma daday ka midiseen inta godka ugu dambeeyay maan ka dhigi doonaa 1002 okay kombiyuutarka ma daday network uu 20 ka tirsan yahay filan 2 ah waxaan siin doonaa 2001 waxaan siin doonaa 2001 baan siin doonaa kan waxaan siin doonaa 2002 okay inkasta Soomaali English aan soo dhaxdar ka waxaan si doonaa 3001 waxaan si doonaa maadaama network ka tirsan yahay 3001 buu ka tirsan okay computer kan wuxuu qaadan doonaa IP address ka tan 00 meed tan yana dhintay 3 dhe soma William ka waxaan iska wadnaa waa iska note gareen in note kan aad qoratay ma dhaw waxa ka caawinaysa inaad garatid computer walba ciwaankiisa yaalka joogtid sax ma tahay okay computer kan kaasu yeelan doona IP address ka computer ka kan IP address ka siyan kaasu waa network ka dhaxay ama network ID gi okay kaasna IP address ka siyan doona Canada kanan durkino IP address ka kan waka hadaba imaka ayaan insha Allah bilaaw doona filanadi waxaanu sheegnay maadaama computer keenu filan imka hadaan switch ka imanaa oo tayla fiirso filan wal abuuri mayno sidatan filan weyn aanu abuuri weyn waxa uu say samaysay waana arki doonaa samaysantayga laakiin waxaan abuuri doonaa filan 2 iyo filan 3 bal filan 2 waxaan ku abuuri doonaa
نوتكين عن سوق هذا وحن كو أبورن دونا إتنو مجيء أينو شيجنا أيينو إنترفيس كني شيج دونا بلو فيرسو هرت سويتش كاني منا سويتش مو كسر نوجو فرين يهاي أيه وحن سمين دونا يرسوك أيه وحن سمين دونا هدو الله يدمو إنا أينو هاي وحن سمين دونا أوكي وحن يديانا لمرة إنا نهرت سويتش كاني مركبات كاني أينو هاي أنا إنابل كانوا كسو قديمنا حن قري دونا سان دكانو جو قديمنا إنابل بان قري دونا يلا لسكنا ما يستري ما دين كبيس كان مرينا وحنا أكل ريب كونفيج أوكي مركان هالك هم مرينا هرت سويتش كانوا مجا عنو كبدلنا واسكا مقرن سا حيالا سكدي سويتش وان بانو بحنا يدو سامين عنو كويان بعدد بدشي نمر وحن سامين دونا إن أينو فيلان عبورنا إمسو فيلان بان عبورنا أرتيد قارب بس دحمودي مي تنوي سي سامي سنتين لكن لبدا كلا عبورنا سأك كاس ميسد أنا كنت استوانا أوكي وحنا أبور دونا فيلانتو ما كان فيلانتو أبورنا وين ما قعد بحنا ما قعد عن دونا نقول ما قعد عن بحنا هنا هيت عار يوم الرصاص ما قعد دو تذبح أكسيد كسب تسوى مرحلة دي كويل فيلانس الله أبورنا واستيب وان استيب تو وحويان إنا نشجعنا استيب تو حنشجعنا فيلان كان عن بحنا فيلانتو لا يقانو إيه ما قعد أي سنة لا يقانا هيت عار أنا بحنا هيت عار نانو بحنا هي يا كتر سو حلين قد كتر سنة وفاسيت نت صفر سلاش تلين يو يفودين تلين يو يفودين يا مدري دي اللي أركي من كان سبيني وقد كلا يا قانا فاسيت نت سلاش تلين يفاسيت نت صفر سلاش فودين قدت كودنا ما حي واكسس انت صن ليه تون وحلين قد كلا يا قانا إنترفيس والمادام اللي وقدي وحكي كبدني ريج من السنة فاسيت إنترنت أنا بالارسنام قد كلا يا قانا فاسي إنترنت صفر سلاش تيرين إلا اللي جاري يفودين. واي سويتش بورتي البدا جود سويتش بورتي. مور كود واحد كي يشاور لنا محي أكسس. صوت أكسس صو نقدين يشيء. ما دام اللي بق كمبيوتر جود ذيك أكو سو حسي اللي جود نايف فيلا نكت درسين الحالة ده هو أكسس. إنترنت. عندنا مركز سو علو حلا ده سويتش بورتي. البدا جودي الحالة ده هي أكسس. وحي أكسس كرينا يان. فيلا كي بأكسس كرينا. فيلا كان هراسة أبورني. فيلا توها. فيلان كان هراسو أبورني وهم حي فيلان تو المكون أبورني محي فيلان تو بنا أبورني مجعين هاتش أربانو بحني وأنا أكتيف لبدأ جد بنا كترسن فلان أجنو أكسيد مكتر نسكت صباحنو أكسيد هل كان مكتر مرسين أكسيد وياكن شو لقوم قرآن سي شو لقوم قرآن دو بلا قرسي لكن ما ينون قاري نمر ما كان كمرة حن قرينا شو فلان أجنو فيلان كان أبورني شو فيلان ده بريف سي كوباني إيتوس والله ها سي كوباني إيتوس فلان أجنو فيلان هذا ماشي كتيرة. وحكى أنا أبو قرن إيه نجوه رسوح النجوق إيه كقرن فيلان إيه فيلان فيلان هذا كتيرة إيه مجاعي يحالة ده فيلان هذا سي يجودل كفيلان هذا كتير سن. فلان أجر وحالة فيلان وين بس كتيرة فيلان وان وسيتيرة وديفولت كلام أبو را وأنا كده أناي لما أنا أبو را لما أنا اللي جرين كري لكن ولا هذا إكسان كريه. من الصوتها. بالفيلان كان أبو نمك اسمه هو فيلان توبوها إيه مجاعنو بحنا هتش أربوها. فيلان كحالة دي سو شقيني يعني لبيك قد أنا كتير سن فاسي إنترنت صفر سلاش تيرين يفودين أو فيلان توي آه أنا صعتها وحن سمين دونا تاسواتها إن أنا أبورنا محي فيلان محي فيلان تري جينا أنا أبورنا حنا أبورنا فيلان تري جانا أبورنا فيلان تري إذا جوا كان ما قعدون بحن دونا ما قعدون بحن هنا وحن سبحنا بسنس ما قعدون تذبح لكن يكون إذا مثلا هذا ما يلقون حنا بسنس وان بحن هنا فيلان تري أو بسنس أبان أبور دونا هذا بقى حنا أبور كرينا هناك كلام أبور كريم سلكي ما كعلنا سلكي ما كعلنا ديما وحلينا إنسان أبورنا إن المجا مكويتين قرنا إذا تجوا كونفيجريشن جلوبال كي القرية فيلان فيلان كي رقم كذي شيء حلينا فيلان تري بالله يقانا أوكي مجا أو بحل حلينا نه مجا عنو بحنا ما بحي وبسنس بالله يقانا مكا أنت سمس أكسيت كصبح وحنا شيء جينا إما كجودتكي كده كيف حكت رسم فيلان ده حكت رسم كده كلها يقع نفاسة تنت صفر سلاش 15 يس 16 بوهاونا مالينه سما 15 يس 16 ها 15 يو ولا بدأ جود 15 يس 16 لا بدأ جود بحكت رسم وما ده ما كدار كينه ويا حلينا إنترفيس بنقرينا إنترفيس رينج ما ده لو جود حكي بديني فاسة تنت صفر سلاش 15 ماينس إلا يس 16 هاي في بالله يقع نعلم ده جود كأسه لبدا قد هي سويتش بورتي
switch party mode code ayay sheegay xaaladoodu waxa waa axis sabootana waxa leeyahay labada gol ee 15 iyo 16 waxa ku xidhsanaan doona computer ee sameeyay filana ka tirsanaan doona saadirta xaaladoodu waa axis switch party labada gol aan hore u soo sheegnay iyo axis kareenay ama iyay ka tirsan filankii waxa ka tirsan ma leeyahay filanka loo yaqaan filan 3 oo magaciisa loo jira business maga inta sameeyay axis ka soo baxa markaad config mirsa dana iska soo baxay filanadaana barno weeg tiitana waxaan qorinaa show filan baan qori doonaa brief pr ama briefs kana ma istaa ma la wasalaad balan eegna filanada abuuran markii doon filan waan si abuurnay ma dhawaadna hr kan abuurna filan tuha oo ka tirsan facility natural 13 iyo 14 baa labada godba ka tirsana filan 3 baan abuurnay oo business ah oo active ah ama shaqeynaysa active macnaheedu hadda filanka soo jira oo shaqeynaya 15 iyo 16 baa ka tirsan ardayda qaar baa xisbidinayaan een meel labada filan wadme oo labada committee ka tirsan yihiin waxa leena labada filan way sii jiraan bal u fiirso markaan imka hadaan qor show filaniski ana eegno filan wanuu oo jira soo samaysay smartid magaysana default weeyaan iskada godadkii ka tirsana waxa ay ahaayeen godadkii ka tirsana waxa ay ahaayeen 2 iyo 2000 sidee samaysay bal u fiirso 2000 iyo noo iradi waka labada god si default ay waxa ka tirsan yihiin filaan 1 ka tirsan oo filaan 1 qaacida meel ku qoro qaacidaas waa laazim waxa leenahay filaan 1 mar walba switch walba uu sii sameeyay magaciisana lama bedelo waxa loo yaqaan default laba erimigaas filaan 1 lama abuuro lama la lil gareen karayo waanu sii jira magaciisana default baa loo yaqaan godadka switch ka ugu leeyahay oo dhana marka hore waxay ka wada tirsan yihiin filaan maxay filaan 1 ka tirsan oo imaka ma dhaway markii dhawaan soo galnay inaga 13 ka iyo 14 ka iyo 15 iyo 16 markii hore waxa ka tirsanay filan inaga ka soo saarnay saal garatay ma laakiin sida default ee switch ka gulee free la tagood yaa dulee shan kuno god inta waxa ka tirsanay sida default ee filan wan bi ka tirsanay oo magaciisa loo yaqaan default filan hadaba imaka een saddexdi labada filan waan abuurna filan iyo system saddexdi saddexdi filan boo sameeyay bi ka dhigan saan garanaba haddii waxaan eeg doonaa bal inaan computer IP addressyadooda aan siino imka filanada saasi niga gadeen filanada abuurkooda waa baan tahay hadaba waxaan sameyn doonaa bal inaan computerada maxay aan siino inaanu IP addressyadooda siino computer kaas aan tagi doonaa IP address kaas aan siin doonaa computer kama doonaa IP address kaas aan siin doonaa okay computer kan kaale desktop ka kaale IP configuration ka kaale IP address ka inosi IP address ka inosi waxa IP address ku soo noqonaya 100 waxa faa'iido ku jira in filan abuurno ada ila arki doona madhow default filan iyo waxa default ina ma jira iska subaxko IP address ka waan usin computer ka labaad sagana kaale IP address ka inosi desktop ka kaale IP configuration ka isagana inosi 100 tuuba sagana loo yaqaan okay labada computer waynu siinay IP addressyada labada computer sagana ay aanu siin maxay IP addressyada computer kaas aan iman doona desktop kaan iman doona IP address kaan siin doonaan wax noqon doona maxay yey sheegaya aan soo durkino waxaan siin doonaa 20001 20 maxay 20 dhade meenay ayaan siin doonaa halka subnet maskana waad ku dhufanaysaa sagaa automatically u qaadanaya okay computer ka labaad sagana kaalay desktop ka kaalay IP configuration ka waxaan siinaa 20000 he tuuban siinaa 20000 tuuban sameyn doona hayi kana waan siinay computer kaas aan iman doonaa asagana waxaan si doonaa IP address ka 3301 aan siino waxaan dhihi doonaa static ba sida default ka static waxa inaga IP address ka siinna DHCP iyo waxa aan gaari doonaa yalla degdegin okay waxa configuration oo aan ka tagi doonaa hadduu alayma computer ka labana waxaan siin doonaa 300 oo aan ka tagi doonaa shaala ma jiri doonto waxaan siinaa 300 ayarna waan qoreyaa si aan u wada socono ma rabo inaan dedejiyo si qof ee magaraas arfaas inaan iga soo qaa hadan waxaan arkaysaa labada computer ee address ka siinay labada computer ee bismillaah labada computer ka leega fila ee waan siinay IP address ee labada kan hadan maxaa filanada faa'iida waxaan leenahay labadan computer imaga tusaale shirkad iyo kale ayaa shirkadii filan waan horta magac iyagana siin si wax iyo iskula faan iyagana waxaad siisaa financial magac ay naga siin imaan waa fursad oo maxay faa'iido ku jirtaa waxa faa'iido ku jirtaa imka hadii shirkadii tala soo ma kala ay tahay labadan computer oo kaliya wada xidhiidhiga
ما دام isku shaqo qabanaya financial ka fadhiyaan labadan committee oo kaliya oo xiriiraya waadama HR yiin human resources labadan committee iyo isku wada xiriir oo business oo iyaga kaliya xusayade maxaa meesha faa'iido ku dhacday waxa dhacday in switch gudi oo kaliya markii hore switch wax laga yaqaanay halkii switch dhamaan committee ku xirsan yahay hal local area network oo kaliya ka tirsan laakiin waxa arkaysa in sida si logical ahana switch ga saddex switch laga dhax qaybiyay oo switch ka saddex qaybada loo qaybiyay halkaana waxa laga sameeyay filan amal filan gooni kana filan gooni kana filan gooni imka dani ma no computer ka soo xiriir karaa computer ka kale sababtu waa maxay laba sababood ba sababtu kano kaliya an anoiter kan la subaxno balu firso so wada balu firso waxaan ka wada anoiter ka ma calaamadii asayno subaxo aka subax yeesu computer kaasu kulli wax xiriir karaa computer ka sababtan waxa leena waxa weeyaan maadaama isku fiilaanayeen isku networkinayeen iyagoo kaliya baa wax xiriirayad saad garata ma ana qalin keenay la subax u fiirso computer kaasu wax la xiriir karaa waa computer sababtu waa maxay wax leena waa isku fiilaan almaan waxa ka dhigan ta labadan switch gooniyo kooda xidhisay iyagoo kaliya wax xiriiraya labadan switch gooniyo kooda xidhisay labadan switch gooniyo kooda xidhisay oo switch kan si watch kale u kala jibin ma dhici karayso in computer kaasi uu la xiriiro computer ka ama ka kale la xiriiro ama ka kale la xiriiro ama ka kale la xiriiro saddex way weena kala filan waa kala network ID de kana tan buu taa kaasan laba tan buu taa kana waa sadan hadii la rabo isla waxaan ku qaadan doonaa chapter kan gudisay hadii la rabo in computer kan uu la xiriiro computerada kale waa in la keenaa layer 3 switch ama router la keenaa dadana router kaas ama dhaw wada hadalsinay isla chapter kan gudisan aan ku arki doona sida filana kala duwan loo la wada xiriira silifan computer walba uu la xiriiraya sida defaultiga wixii la filana filimka hadan computer kan imanno on dhaana computer kan bingare u bingareenaya aniga computer one baan imanna waxaan imanayna command baramtiga kaalay dadana waxa qorayna bing qor marka bing qortid waxa qori doonta maxay bing computer kan kale isaga la filanka ahna maxay bi address salaasan u binaynu gaarayteen 0 hey 0 to u gaari karaya sababtu waa maxay sababtu waa maxay sababtu waxa leenahay waa bal aan eegnay u gaarayeen kale u gaaray aan soo balaarsan aan qalin keenay la soo baxan computer one baan iman computer one oo kan aan iman bingi baan qornay dadna waxaan qornay 0 to oo computer ka IP address kisa dadna waxaan la soo baxday in computer 2 la gaaray oo 4 ta message ay ku soo baxaan 4 ta message ay ku soo baxaan macnaheedu waxay tahay computer one wuu gaari karaa computer kan labaad silifan oo macnaheedu tahay packets 4 packet buu u diray computer 1 computer 2 4 tii packet baa receive waa loo soo jawaab celin wax packet oo lumayna ma jiro si 100% percentage loss wax lumay ba ma jiro silifan balaaki balaan hubina balaan eegno hadii balaan eegno hadii computer 1 isku dayo kan imkan ku jirnaa hadduu isku dayo ka war inuu ka bale computer ka filantu ka tirsan 2002 inuu bil gaaro jawaabtu waxa noqonaysa in aanu gaari karin bal aanu qorno bingi 2002 oo computer ka ah computer kaas aan rabnaa inuu gaaro computer ka sense kula aragno waxaan rabnaa computer kaas bil inuu gaari karayo computer kaan eeg saan garanayna ma bal aanu sameynahay bingi baan qornay sama ay noo soo durkiyo okay enter double balay ma gaaray umina soo jawaabay ay umina soo jawaabay la bingi la baatan sir kiyo ruu soo jawaabay sabab darkeen in garig wasti time out walona doona markoo waa ka u gaar maadaama isku filayeen kan laakiin rig wasti time out rig wasti time out rig wasti time out afartii message bay u diray waxba looga soo jawaabay ma jiro waa ka packets kala diray afar message buu computer 1 u diray computer kale yaqaan 2002 afartii wuxuu jeelay ma jiro afartii buu lumiyay afartii waa afartan de ka afartii buu lo halka waxaan ku faahfaahnay sida filanka loo abuuro sida filanka loo abuuro hay taas waa taa laakiin halka waxaan ku arkinay in dhahnay nidaamka labada loo abuuri karo waxa weeyaan halkan markii markan switch kan imaneeyay ay waxaan sameeyneynay inaan filantu qorna de tan magac u bixinayna balahan aanka labaad aan filan ku abuurayna waxa weeyaan haddii intaan switch kan imanno balu fiirso si switch keenu ku soo noqo waxa rabnaa filan kale loo yaqaan filan 4 inaan abuurno nidaamka kale loo abuuri karayo ee ka fudud ee laakiin
نظام كم بوناكسن لكن في الواسح كان دماء فضل ولا نيجم وحضوا أبوري كان يسا سيدة تن انت هذي مكو سويتشوان باتشوك تاسما انت تكونفيك تماديد هاكن كقري لهين في لان فور تتنمع عبوحن لهين نيمو كلان عبوحن لهين اي واحد نسكد دين لايو يتانو انقو تشوكنو كونفيقين اي ما نشيقنو في لان كا قدد كي كاترسان تسال هارتين انت هنا سبين كمبيوتران كينا ماش لابا كمبيوتر ماشان كينا كمبيوتر كالكا ينو يالا يا كمبيوتر كاكالي ايا وحان رابا انا في لان فور انا انو سمي اوكي حي كيكا حدسين قد كلو يقان نفاس تنت 0/20 ماما 21 يو 22 بي كاتر سنان دونا وانا ساي نو بايسا 21 يو 22 بي سويتش كيكا حدسنان دونا انا كو حدنو 20 يو 22 لبدا قد بي كيكا حدسين حدبا marka ruux aan sameeyna tan switch kamina filaanka aanu sheegnay raqamkiisa deetina aanu magac u bixinay waxa rabay inaa magac u bixino soo default name uu qaato oo hanaan kala badan filaanada loo abuureeytay waxaan sameyn doonaa IP address aan siin doonaa ka waxaan siin doonaa 100001 kana 0002 inta ay yahay ka waxaan siin doonaa 0001 kana 0002 horta switch kana nima tan aan committee ay baaseen waxaan joognaa configuration global kiban joognaa waxaan qoreynaa interfaces kumaan markaba iska bilaa kan godadka ka sheegnay wax leeyahay interfaces ka loo yaqaan interface range godadka loo yaqaan fast ethernet 0/21 ilaa 22 labadan godad imkaan labadan computer aan ku xirnayde soma ay wax leeyahay switch board inta dambe isku mid switch board mode code maxan ka yeelna access point ka yeelin han ka yeelna access point ka yeelin aan waxa ka dhuki ok han ka yeelina maxay access soo tuhuyeen maadaama computerradan ay ka tirsan yihiin filano godadkaas waxa noqonayaan access switch board godadkani access waxay access gareynayaan filanka loo yaqaan filan 4 naga magaw bixinay hadaba fiirso bal message kana subaxan sumerti exit ska subax waxaan sameeyay interface range fast internet jadwalina ok filim ku hadarkaysa inaan filanaan abuurnay sumartid yahay intee inaan godadka filanaan ku dar laakiin magac umaan bixin soma filim ka dani ma noo fiirso aynu meena config brief range on dana show filan brief plan dahana baro fiirso markii hore labada filan hore was la socnay soo ganmay HR ka iyo business ka oo labadan 2 iyo 3 abuur laakiin baro fiirso filan ka loo yaqaan filan 004 ee ka tirsan faasitna 0/21 iyo 22 waa labadii computer filanada ka tirsan filanka ka tirsanay oo magaca ka laga kan magaca waxa laga keenay qodobka meel ku qoro magaca halka laga keenay ku sheegaya horta mar walba filan aad abuureysid waxa lagu horeysiin hadaan magacaadu bixin adigu si default filan ee default name lagu sameeyo filankaaga waxa lagu hor qoraya eriga loo yaqaan filan filan ma lagu hor qoray waxa la sheegaya filankaaga raqamkeed siis تصالي في لانكا رقم قاتي صح هو في لان فور بعد تري سمعتي ينقل في لان فور بعد ما بحنا يا كمر كور هكا فرصة تو يتر وسي أبو ناي سمعها وحلا يجي يا بروسيس كم دام تو يتر أبو ناي في لان فور كان الله بحيو وحنا دحيو ده لديك يا صدح وحلا ديك يا صدح زيرو حلا ديك صدح زيرو بل في لان كلام أبو بل تو حتى سوق هذا صاحب كيو وح أبو نا بقول في لان بأبو نا deetina waxa filanada amarayeen 99 deetina waxa sameeyso waxa tiri sameey filan aan magac lahayn waxa magac loo bixin doona waa sidan ereyga koobad loo bixin doona maxay waa filan baa loo oran doona maadaama 99 ay marayeen processka ama filan saad waday ka waxa loo bixin doona maxay 100 hakan imso gudda yaa 3 gud hal gud ma ka dhiman halka 0 baa galay filan 0 100 baa loo bixin doona silibana filanada saa loo abuuray tusaale kale waxa maraysay filanad maantoona soo waday adaa soo abuuray filan 2 HR filan 3 business sasad soo waday soo waday ilaa maraysay filan maxay filan kobiyton kan maraysay oo magac u soo bixisay filan kobiyton magac wad bixisay wad bixisay magac loo yaqaan teachers ayad bixisay filan labiyto magac magaci ka dhisa waxa tiri interface range kuma checkto saga tiri adu filanka magacaaga si default u qaado sa loo sameeyo waxa weeyaan filan in la qoro so kobiyton kuma taagnay labiyto filan labiyto hata imso gud baa yaala laba gud wan iyo tusma laba gud oo kala kala garaa inay qaadada waxay tahay mar walba waa in state xarafalka ay yaalaan state shay waa filan FLAN afar soomaa 12 waa tirada ka maray laba gud state da raqam mar walba ku taagnaan taas waa taa
halkaan waxaan ku baranay sida fiilanada loo abuuro insha Allah waxaan rajaynayaa fiidiyowga soo socda inaan fiilana kala intaan abuurno oo waxyaalo kale ku sii dardarno intaan ku kulmi doono fiidiyowga soo socda waxaan ku leeyahay salaam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.